aan laba meel baan duunka ugu jeclaa inaan ma ka tago inaan argiisa imaado heradaan uma furin only inaan lacag soo biyo inaan waddankayga magacaan gashto aan soo degay wax walba hayaan ka soo tagay magaalada Hargeysa waxaa laga daafuray meherada casriga ee Korostata taasii oo aad ka heli doonto noocyada kala duwan ee cuntada meheradan waa mid si weyn loo qalabeeyay ayaa waxaa munaasabada furitaankeeda ka qayb galay xubno ka tirsan gudoomiyaasha degmooyinka Hargeysa mudan marti sharaf iyo waliba mas-uuliyiinta meheradani ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadashay haweeneyda iyadu meheradan casriga ka daafurtay Hargeysa sidoo kalena waxaa halkaas hadal ka dabaqaatay mas-uuliyiinta iyo xubnihii kala duwanaa ee munaasabadan ka soo qayb galay waad ku mahadsantihiin imaanshahaad imaateen waddankeeni waxaan ugu soo noqonay inaan waddankeeni wax gashano jacayl aan u qabay you cannot imagine inaan Hargeysa cagta soo dhigo aan laba meel baan adduunka ugu jeclaa inaan ma ka tago inaan Hargeysa imaado ilaahay waxaan ka baryi jiray first inaan Hargeysa imaado kabacdi inaan ma ka tago waa labada meel aan inaan isku dhigmin de kabcadii baa ka baraka badan laakiin jacaylkayga ma qarsanayo aabahay baa ku nool ehelkaygii baa ku nool aanan garanaynin de riximka ka horeeyo wax walba aan cibaadada riximkii waalidka haddaad awoodid waa kabcada inaa tagtid aan sababta awoodeed ayaan Hargeysa u imaaday jacayl aan nii qabo sometimes waan caroodaa waxyaala qaldan markaan arko waxaan jecelahay dadkayga wanaag iyo horumar iyo isku duubnaan iyo akhlaaq wanaagsan inaan mujtamac adduunka aan ka iibino aan waad u jeediin culays badan baa jiro culayska badanna dee qof walba mas-uul waa somalilandar ah meel walba ku nool yahay waa DNA meel walbaad ku nooshahay mas-uul baad ka tahay waddankan aan luuqad walbaad ku hadashid luuqada kala micnaha you cannot imagine berigu koronaha dhacayaan pointi raba inaan wax yar nii sheego somalilandarka any luuqad oo adduunyada ay ku wada hadlaan ayagoo isku aabba ah adeera ah ama ehel ah dad hadda halkan fadhiyo waxaan isbaranay waqtigii koronaha sababtaa dadku waxay u malaynayeen in labada dhimanayo aawadii bay qaraab xiriir isbaa la bilaabay ehelleemaa la furtay oo whatsapp ah eheladii abtirsigii baa la bartay in laysku faano qaar baan waxay dhahay isku karis baana markaasaan kaftamaan ani kala karis baana soo maaba garan laakiin DNA-ga waa cajiib aan waddankeena waan jecelnaa isku duubnaano aan wax gashano keena qurbaha jooga iyo keena qolqol jooga ahba mas-uuliyad baa saaran dadkeena markaa imaanan waxaan dareenaa xoogaa yar in la riixayo laakiin ogaada soo anakaan iga Soomaaliland tirsan jacaylkan waddankan u qabnay ilaahan baa og madaxweyne keli ma ahan qof walba waa mas-uul wuxuuna ka mas-uul yahay waxa loo dhiibtay caawan waad ku mahadsantii intaa yarna dardaaran bay iga ahayd meheradaan uma furin only inaan lacag soo biyo inaan waddankayga magacaan gashto aan soo degay wax walba hayaan ka soo tagay caruurteed qaarkood aan ka soo tagay sababta aawadeedna waa waddan jacayl aan jeclaano waa waqtigu noo baahnaa aan gacmaha iswada qabsano aan walaalkaa inaad wuxuu ka qaldan yahay aad garabku siisidna dee waa mas-uuliyadna saaran annada garabkiina u baahanahay waxa iga qaldan ii sheega waxa u baahantihi waa nigu soo kordhinaya aqoon ah waana nii baahanahay albaabkii wuu nii furan yahay insha allah soo dhowaada leena barniyey meheradaadan waan u baarigaynaa tiis codta hirgasha ee magaca dooni si aad ka heshid baan leena insha allah bidmillaahi anga salaanka bacdi inanteena sharafta la qurbaha ka timid ee maanta kusoo kordhisay dalka hodheelka wax soo saar kale ee shaqaaluhu ka shaqeynayaan wax soo saarka lagu soo kordhiyay dalkeena ilaahay wuxuu ka rajeynayaa meherada cusub ay hirgashay noqoto tii insha allah iyadana anfacday inagana aynu insha allah sare u qaadno marka haddana anagu baada jaamacadaha nahay kulley meherada noocan oo kale inta badan waxbaan ku akhrisanaa waa loo baahan yahay jawi qurux badan iyo meherad qurux badan oo qofku wax ku akhrisan karo wax ku diyaarsan karo maanta adeeg fiican uu ka helayo ka dowlad hoos ahaan anaga ahmiyad weyn bay noo leedahay meherad kasta oo cusub oo laga furo guud ahaan caasimadda Hargeysa marka koowaad shaqo abuur baa wax weeyaan ay sameynaysaa dhalinyarada rag iyo dumarka isugu jira ee wax weeyaan shaqo abuurkaas u sameysay
آديات بان مركة كوبات كاجا ما هاد علينا هادان أنا قدومي أدق مدة أنا هاي قاعد مديرنا هل كا كستمر يش الله وتعالى إحنا قندو أنا معمل كوجو هرايا إلى هيدمكي هيا نقندو أنا ولا شيء نوح اللي هي مرلاباد يوم مرصد حاضر إلى يكوب ركه جنع سجاقة إن شاء الله تعالى قول بنا كورة شيء يا هني يجيب ولا على جنع سجاسوك بركوب يا إن شاء الله تعالى واحد كستوى تري تري يقول بي سكسس إسكودة إسكودة وتقول إيش عندهن تا أفترض هاي ردنا هاي جيبي سجين نادر ما نو بس أسوق بنشر إمي كلك بنشر لي يقوله يا ربي ولا على هاي ردنا ما نو بحنا إمي ويجا بنشر إن شاء الله ويجا بنشر ما أنتن ويجا بنشر واحد كشان إسا هاي ردنا الله هذا دبل ستار دبل ستار تونا هاي وطاي رتي يلي هو نكسل أو أنك هابن شرين تين على الحين كهريا واحد كان تين شكرته معقول صح ملك استرولي كهريا ملك